الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارة maanta oo taariikhdu tahay 5 bisha 7 2021 maalin sabti ah meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada barnaamijkan uu soo qaban qaabiyay ururka waxaan nahay hal barnaamijkan maanta waxaa looga hadli doonaa arrin aad muhiim u ah oo la xiriirta horumarka iyo jiritaanka nolosha aadanaha meel kasta iyo xilli kasta uu joogo arrintaas oo waxbarashada ama cilmiga barnaamijkan oo loogu magac daray tacliinta iyo qadiyadda ummadda xiriirka ka dhexeeya waxbarashada iyo horumarka bulshada waxaa panelka marti inoogu ah labo khabiir oo shaqo badan ka soo qabtay waxbarashada dalka waa Professor Dr. Ali Sheikh Ahmed Abubakar oo haatan ah gudoomiyaha hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta ee bariga Afrika loo yaqaan DAD oo saldhigeeda ama xafiiskeedu yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga iyo Professor Dr. Maxamuud Bidey oo ah rectorka ama gudoomiyaha jaamacadda Banaadir ee ku taal magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya labada professor insha Allah mid walba waxaan siinaynaa 20 daqiiqo si uu mowduucaas aragtidiisa uga dhiibto kadibna waxa inoo bilaabanaysa su'aalaha soo dhawaada mudanayaal sharafay noo tahay inaad barnaamijkan ka soo qayb qaadataan aad khibradiina iyo aragtidiina waqtiga kooban oo haysataan aad kula wadaagtaan dadka barnaamijka daawanaya ama dhageysanaya ama kuwa daawan doona mustaqbalka ka daawan doona meelaha baraha kala duwan haddii aan lahayd YouTube iyo Facebook iyo meelaha kale bulshadu ay isku aragto waxaan ku bilaabanaynaa oo siinayaa 20 daqiiqo oo horeysa Professor Dr. Ali Sheikh Ahmed Abubakar Professor soo dhawow 20 daqiiqo haysataa soo dhawow doctor بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين لمان dadka dhageysanaya barnaamijka dhalinyarada ardada soo maamushay runahaan ururka soo maamulay Abdiwali oo barnaamijkan igu soo dhaweeyay dhinaca kale iyo professor keena jaamacadda Banaadir rectorka iyo dhammaan inta hadda dhageysanaysa iyo inta kale insha Allah gadaal iyo mustaqbalka waa dhageysan doonta dhammaantiin waan idin mahadcelinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runahaan mawduucan ummadda calaaqada ka dhaxaysa mawduuca waxbarashada iyo horumarka ummadda ama horumarka bulshada horumarinta bulshada waa wax mudan mar walba in laga shanqariyo oo laga sheekeeyo ayuu mudan yahay sababtu waxa weeye waa runahaan dad badan ayaa maaragtay ayaa ka hadlay waxbarashada adduunka oo dhan bay taabanaysaa innagana diinkeena oo dhan baaba ku salaysanba waxbarasho oo maalintuu soo degay aayaddii horeysana waxbarashay ahayd maalintii runahaan aayadaha ugu dambeeyana dhaqaale iyo ummad la dhiso ayaa ku saabsanayd inta u dhaxaysana bini aadam sidii loo dhisi lahaa oo loo horumarin lahaa ayaa ku saabsanayd waa wax Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ugu talagalay bini aadamkan waxbarashadiisa inay mar walba ay daa'im noqoto marka saadaradeed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim buu yidhi yani waa ruux kastoo muslima rag iyo dumar wuxuu ahaado waajib bay ku tahay xadiidkaas marka la isku dardarana darajad xasan buu soo gaarayaa maaha xadiis oo daciif iyo waxaas maaha diinkeena oo dhanba meeshu ka sheekeena waa meeshaas markii dhowr nin oo runahaan aan ka soo qaatay xadiiska markaa naafo Nelson Mandela oo dadkii dabcan dhowr iyo 20 sano iyo dalkiisa daraadi u xidhnaa kolkii la weydiiyay isbedelka waxa u wanaagsan wuxuu hubka ugu fiican ee adduun lagu bedeli karo waa un cilmigu dhahay wax kale maaha nuclear maaha wax kale maaha Maxamed Iqbaal oo yani nin khabiir oo Pakistan qaar Hindiya ragga ugu caansan runahaan Allah yarxam rahmatu wasi'a kolkii isaga la weydiiyay wuxuu yiri cilmigu waa acid buuri birtu dhalaaliya marka ruuxa intuu dhalaaliyo ayuu sidoo rabo u sameeyaa buu dhahay marka ruuxa cilmigu sameyn waayo wax kale oo sameyn kara ma jiro Malcolm X Allahu naxariis isagana waxa weeye ninka Mareykanka caanka ahaa isagana wuxuu yiri tacliintu waa passport passport waxa loogu talagalay in la safro ruuxi marka passport aan haysanin intuu dalka baxo dal kale ma tagi karo ummadii aan cilmi baranin marka
meesha ay taagan tahay kama safri karto oo meeshan dulligeehe la jooga intay ka tagta meel fiican ma aadi karto meeshaas ku baaba'aysaa marka run ahaan duwi oo ninka Mareykanka ragga ugu caansan khubarada ah isaguna wuxuu leeyahay hadal weyn buu leeyahayo dadku hadday u maleynayaan buu waxbarashadu inay tahay nolosha oo dib loo dhiso sidaas ma aha buu ee waxbarashadu waa noloshii buu waxbarashadu waxa weeye noloshii nafteedii markii aan tobanaan dadkaas aqriyay waxa iigu soo ururtay inaan idhaahdo waxbarashadu waa oksijiinka waaye labada sanbab hadday shaqayn waayaan nolol ma jirayso saa daraadeed waxaan la dhimanayno oo bulshadeenu la dhimatay oo dawladeenu la dhimatay oo dadkeenu la dhimanayaan oo reeraha xataa qoyska yar ay mushkil uga dhex jirto waxa weeye oksijiinkii baa taabaan marka waxaa jira labadii sanbab ayaa jiran ruux marka si sax ah uma dhaqmi karo markay saa tahay qodobka koowaad ee raba inaan ku bilaabo waxa weeye cilmi wuxuu dhisaa ruuxa ilaa bulsho weynta dawladda laga gaadho yuu dhisaa dhismaha isaga mas'uulka ah adduunkana intaa maanta heshiis bay ku yihiin maxaa jira cilmigu wuxuu ku qeexayaa uu ku tusinayaa oo mugdiga uu ka qaadi uu iftiin ku shidayaa dhibka soo jirta dhibta markay jirta markuu uu ku iftiimiyo ayaa dhibtaasaad uga bixi lahayd baad adigu raadinaysaa saa daraadeed waa hubka sida saxda ah fardigu u adeegsanayo markuu wax bedelayo waa cilmiga weeye marka loo yimaado cilmigu macnaha uu ku fadhiyo ruuxa cilmiga barta kor buu aadayaa macnihiisa dhismaaya uu isku kalsoonaanayaayo ruux isku filan oo isku kalsoon oo rumaysan inuu wax badan qaban karo ayuu noqonayaa ruuxu cilmigu marka ruuxa markuu kor u qaado ruuxa ayaa marka inta kale dadka bedelaya oo si sax ah ayuu ummadda u hogaaminayaa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun waxa weeye waa ilaahay yarfa illahu alladhina aamanu dadka wax bartay ee wax rumaysan buu ilaahay kor geynayaa ruux aan wax baranin kor ma aadi kara marka cilmigu wuxuu bedelaa caado kasta oo xun u bedelaa maxaa jira shaqo abuuri dadku caadooyinka xun oo dhan waxa abuura shaqo la'aanta abuurta caadadu waxa abuuraya fasaadka abuura hadda fadhi ku dirir baa meelaha qaarkood looga yaqaanaayo salaadii inta la shaqo tago ayay waxa weeye waxay noqonayaan ayaa gabalku ugu dhacaya halkaasay marka iyagoo sakaraad guryahoodii kala tagayaan markaas waxa weeye anigoo maalin inta sii maray guri aan deganaa 8 subaxnimo iyagoo meesha ku shaxayo oo yaan sii maraa iyagaaba shaqada iyaga iga dadaal badnaa maqribkiina iyagoo meesha fadhaan u imaadaa maalin dambana way islaayeen oo shaxdii baa la isku laayay dhaqanka xunna waxa bedeli kara cilmiga ayaa bedeli kara oo caado fiican abuuri kara cilmigu dadka wuxuu barayaa sida dhibta loo xalliyo yuu barayaa sababtu waxa weeye hadda markaan inagu isdilaynana waxaan isku dilayna ma naqaano markay mushkil dhacdana waxaan rabaa in war bini aadam uu iswada dilaaya si loo xalliyaa lama yaqaano maxaa jira adduunku jaamacad baa waxa looga soo baxay in dhibaato la xalliyo shahaadooyinka ugu sarreysa adduunka lagu qaataa maya say ila tahay yuu leeyahay hor uga socon war uu ka yeelayaan maraha saa daraadeed markay mushkil dhacdana lama xallin karo markii ay nabad la helana nabadaas lama quudan karo oo si sax looma noolaan karo taban marka inta laga gudbo dadku dad dhisan ay noqdaan marka sida faqriga loola diriri iyo jahliga sida loola diriri si wanaagsan ayay dadku u baranayaan cilmigu marka waxa weeye wuxuu abuurayaa marka la isku daro ruuxa uu soo dhisay iyo qoysku soo dhisay wuxuu abuurayaa bulsho xoog badan buu abuurayaa bulshadaas xooga badan si dhib yar uma dubi karta marka si dhib yar uma dubi karta bulshadaasi maxaa jira ruux kasta waajibaadkiisa in ka mid ah waa yaqaanaa ruux kastana dhibta imaanaysa inay isaga dhibisa uu yaqaanaa ruux kasta marka wuxuu ku dadaalayaa wanaag waxaysto inaan laga dabqinin oo laga kharibin oo isagu qayb ka noqon bulshadu inuu dumiyo ruux walba ku dadaalaya waxaanu dadka qaarkii inay ila aqriyeen mar jaraadka lagu soo qoray nin tuugahoo ingiriis oo intuu wasiir boorsadii qaatay kolkuu gurigii tagay wuxuu arkay shandadii ay ku jirto ciraaq wixii lagu weerari lahaa markaasuu gurigii intuu ku soo laabtay wasiirkii wuxuu wasiir oo raalli ah buuri oo wuxuu waxaan aba heshay maad iibsatid buuri oo tuug baan ahay laakiin wadani baan ahay
marka Soomaalida inta laga rabo inay tuug noqdaan dib ma laha dad badan baa tuug noqdaan adduunka laakiin tuug wadaniya inay noqdaan wax la kala hadaan baa rabaa meesha u dambeysay aad u hageenin ceelkii laga cabaayay oo labada reer ka wada cabayeen bay ceelkii dumiyeen mid baa duminaya bas maalin dambeysna xoolihiisii iyo isagii meel ka cabu waaya marka waxaa la rabaa hadaa xataa kharaab tahay kharaabkaaga ina meesha u dambeysay aadan gaarsiin baa la rabaa saadaraadda cilmigu sida loo xalliyo ayuu qanaa marka intaas runaha laga tago cilmigu isaga ayaa xadaarooyinka oo dhan dhisay dhaqaalaha isaga abuuray beerta iyo cuntada la cunayo isaga kubcinaya teknolojiyada isaga ayaa wadaya tacliintan hadda inaga sakaraadka la wada nahay cilmiga marka la barto iyada iska hagaagaysa saadaraaddeed waxa weeye farqiga marka u dhaxeeya ummadaha muxuu yahay marka farqiga u dhaxeeya hal shay u waaye halka shay waa maxay halka shay waxa weeye cilmiga la isku dhaafay bas waa intaas macna kale ay leedahay ma jiro haddii marka ummadii cilmiga yaraysata iyada yaraanaysa saadaraaddeed nin kamid ah wuxuu yiri hadiiba cilmigu taklifadiisu ay badan tahay bal eeg buuri jahliga wuxuu sameeyay eeg buuri oo la yaab la waay inaga marka saadaraaddeed cilmigan yaraysanay waa ka gudubnay ida ma dhisan jirnay cilmiga danbaynaan kala hayn saadaraaddeed ciidankan isku dilay hubkiina waan isku dilay cilmiga marka waxa way farqi ummada u dhaxeeya waa intaas waay cilmiga marka sidaa sameynaya waa cilmiye in hadda waxa wada baranaayo professorkan hadda saaxiibkeena jaamacad banaadir madax ka yahay waxa weeye boqol iyo intaas oo jaamacad baan leenahay ma sha Allah Turkiga inaga hadda waa tartan baa inaga dhaxeeya iyo dalal badan oo Yurubna waa ka jaamacad badan nahay cilmigeenu muxuu xutari waa cilmiga marka wax tarayo waa qodobka labaad waa maxay cilmiga wax taraya koow sharciga koobaad waxa la rabaa cilmi ummaddu ay isla fahamto inuu yahay baa rabaa waxa rabaa ummaddu inuu fahmi ka dhaxeeyo cilmiga danta laga leeyahay inay wad ogyihiin oo caruurta iyo dadka waaweyn iyo dadka yar yar iyo kuwa aad u bartay iyo kuwa cilmiga yar inay ka dhaxeeyo garasho ama fahmi inuu ka dhaxeeyo la rabaa sidaas marka fiir cilmigu wuxuu noqon dadka oo dhan wax ilaashanayaan buu noqonayaa يعني هذا مركز لو يمد أصحاب رسول الله كل يوم علماء وين ما أين هين أبدا يعني لكن هل شيء كان حيوه النبي محمد عليه الصلاة والسلام هي قرآن كإلهي هي السيدة نبي وش يجيب كسر كل جود نبي مركو فريسنا سوء فريسين جري مركو هلا يسوء هذي جري أو مركو سقنا أيوه أو مركو يستنا أيوه ولا ودي أجي مركو كي جاهل كهاي وين برانيت يا كي عالم كابن عباس وكلا أيا اسكو نقرأ علميgaas kaas ayaa la qodobka koobaad qodobka labaad cilmigaasi waxa la rabaa inuu ku dhisan yahay mabaadi iyo afkaar baa la rabaa waxaan ani rumaysanahay dadka hormaray ee hadda xadaaradan hadda adduunka xukunta waa reer Yurub dadkii falaasifada ahaaba cilmiga dhisay way isku wada khilaafsanaayeen oo intaas oo shay isku khilaafsanaayeen laakiin mid walba wuxuu rabay dawladiisan iyo dalkiisan iyo qaaradiisan iyo diinta masiixiga inuu kor u qaado rabay islaamka wax alla wixii bay ka soo qaadanayaan markaas wax iyagu leeyihiin badisteen haddii marka dadku aysan mabaadi iyo afkaar higsanaynin shahaado kaliya inaad qaadato oo adiga marka teknolojiyada maada kamid aad barato taariikh maada kamid barato way fiican tahay laakiin meel fog uma soconaysid tilmaanta saddexaad ee cilmigan u baahan yahay dadkan dhammaan cilmigan u adeegayo waa inay ku qanacsan inay qayb ka wada yihiin haddii marka cilmigii iskuulkii caruurtu baranaysay haddayna hooyo iyo aabba rumaysnayn iskuulkoodii inuu yahay iyagaa bilaqaysanaya wayna nagu dhacday magaalada Muqdisho caruurtii wax baranaysay dadkoodii baa waxay boobeen iskuulkii umaleyn may adduunka waxaas kale in lagu arkay jaamacadda alwataniyana waxaa bilaqaysay in kamida ardadiiba aad qalabkeeda qaar kamida qaadatay maxaa jira cadaalad lama sameynaynin markii waxa la sameynayay oo dadka lama fahamsiinaynin waxaan inuu ummadda ka dhaxeeyo lama fahamsiinaynin qodobkaas marka dadku inay ku wada qanacsan yihiin waa kala aad iyo aad muhiim u ah iloo yimaado innaga dad soo jiraan ahay dawladaan lahay oo dhaqan baan lahay oo cadow baan la dirirnay oo innaga islaynay si kastaba haatee dad soo jiraan ahay yani ummadda kama xumin laakiin waxaa la yaab leh markay dawladdii reer Yurub inoo timid
hal mar waxaan duminay dowladnimadii waxay ku dhismi lahayd oo islaamkii iyo dhaqankii dadku ay lahaayeen iyo qaabkii dadku u wada jireen iyo qaabkii dadku u doodi jireen iyo markii asaasi loo heshiin jiray ayaa laga booday nin madaxweyne ah ayaa culimadii waaweynay hadda ragii badana way dhinteen ayuu la fadhiistay markaas mashaayikhdi waaweynay mid kamid ah wuxuu yiri maan diinta isku xukunna buulay madaxweyne warma minhaaja loo noqdo hadda ma leedahay sheekhan marka iyo madaxweynahaasi madax isuma aha meesha marka dhibaatadu ka taagan tahay dawladdii cusbayd iyo cilmigii cusbaa iyo cilmigan casriga ah hadda jaamacaadka iyo dugsiga quraanka ah iyo masjidku ma isla socdaan mise islama socdaan wada col waaye sidaa daraadeed ayaa mar kasta conflict ama dagaal waxaan ku jirnaa ah macnaad iga fiican tahay aniga diintii baan ku dhashay haddaad marka adoo madaxweynaha diinta yaraysato aniga ma kaa yeelaayo marka waxaa la rabaa siyaasadda iyo amniga iyo diintan iyo dhaqanka inay isku dariiq qaadaan baa la rabaa dowladan hadda afrikada qaarkood ilaa hadda magacii amiirka iska sii jirayaan dowladdii way isbedeshay laakiin waxaa la diidayaa in la yidhaahda ma jirtaan dalalka afrikaanka qaar baa saasa uganda saasa nigeria saasa malaysia saasa innagana waxaa weeye wadaad xuma baaba la yidhaho waaba cagtaa la mariyey ninkii madaxda ahaa ee reerka u tali jirana isna cagtaa la mariyey saa daraaddeed waa wax dhaqankii iyo diintii iyo tacliintii cusbeed baa la isku diray midha kama soo baxayaan haddii aan ka gudbo qodobka kale aan uga sii gudbo oo qodobka shanaad oo ku saabsan cilmiga wax taraya waa kee qodobkiisa shanaad waxa weeye waa in manhaj heshiis lagu yahay uu jiro manhajkaas waxa weeye aniga oo maanta cumrigayga meelihii u dambaysa kasii maraya iyo ilmahayga waxaa la rabaa manhajay soo wada qaateen markii ugu horreysay oo aan aniga Yurub tagay UK baan tagay waxa ila yaabadnaa marka ruux baa kaa hor imaan waxbaa dhacaya sorry uu leeyahay ku kala excuse me markaasaa dadka dhan marka kelimaad isu wad eg bay kulli wad adeegsanayaan wax yarba thank you buu leeyahay waa kelimaad carruurta dhammaan iskuulka lagu soo baray oo kulligood ay dusha ka hayaan ma khaldayaan markaasaa carruurteeda mid ka mid ah ayaa maalin un ilmay show isku taagtay arbay tiri raalli ahaw oo miyaan kaa xumahay buuli raalli maxaa ii leedahay markaasaa guriga markii la yimid habeenkii dood laga sameeyey aabba maxaa laga wadaa bal waa raadin doonaa cilmibaaris u baahan tahay iska dhaafan maxaa jira weligii wax yidhi saa ma arkin yani ruuxa yani wuxuu u qaatayba in la xaqirayo u qaatay marka la yaab ma laho looma sheegin haddii dembi ruux ka gal ruuxaas wuxuu dhihi lahaa iskuulka loma barin marka loo yimaado ummaddu wax ka dhaxeeya manhaj ma leedahay waa mas'ale khatar waaye marka loo yimaado marka qodobka lixaad awlawiyo number 1 maxaa u ah dawlad kasta oo jirta iyo jaamacad kasta waa in la og yahay number 1 waxa ah waxbarashooda waa maxay marka cilmi baaris bisal ku haysaa jaamacadkan macna kale kuma fadhiyaan cilmi baaris professor keena bidaadii jaamacad banaadir cilmi baaris uu sameeyeen ha iskaga tago anu waa iskaga tagay marka waxba sameeyay baan iskaga tagay adiguna markii aad sameyn kari weyda hadda samaysana sii joog muddada ugu dheer haddii kala khasaaro way jaamacad aan lahayn research waa khasaaro way saa daraaddeed baa waxaan fiirinahay xala iyo Amerikaanka dadka PhD ga haysta dhowr sano ka hor markaas waxay ku dhooyihiin 100,000 oo ruux ya PhD haysata mesela yani waad dareemi kartaa marka yani ruuxa waxa ku soo hagaagaya marka in weyn haddii takhtarka la eego ruuxa ku soo hagaagayana inta ku soo la yaqaana waxaan raadinayaa 100% imisa ugu badan dadka waxa ugu badan dalalka cilmi baaris sameeya Kuuriyada waqooyi Kuuriyada koonfureed iyo Israa'iil baa ugu badan maxay miisaaniyadooda waxay geliyeen in ka badan 4% bay research geliyeen arab oo dhan haddii la isku daro inta Israa'iil baa ka badan saa daraaddeed waxa weeye haddaan intaa ka gudbo maxaa meesha la yiraahdo maxaa ila tahay in la yiraahdo talaan bixinayaan dhowr qodob ka kooban
waxaa la rabaa innaga dooda inaan baranno tacliinteenu say tacliin naafic u noqoto waa in dadku ay doodaan oo laga doodo manhajka la dejin doono weligeen manhaj maynaan samaysanin qodobka labaad luuqad tacliintu leedahay waa inay Soomaaliya yeelato haddii af Soomaali la yidhaahdana in lagu talagalo inaan kitaabka diyaar garayn karno qodobka saddex oo luuqa la'aan baa in haysata maxaa jira intaasoo luuqad dalku leeyahay luuqa kalooyina waxaa lagu dhigaa qodobka saddexaad mas'uuliyadda tacliinta ee koowaad ee dawladdu maxay tahay waxaa la rabaa tacliinta hoose canshuurta dadka laga qaadayo waxbarashada number 1 laga dhigo oo 15% lagu bixiyo waxbarashada hubkii waan eednayo wax weyn muna soo kordhine hubku hajira dalka hala difaaco laakiin dalka waxa lagu difaacaa waxbarashada tacliinta hoose marka waxaa la rabaa ilaa secondary in dadka qasab laga dhigo dawladda mas'uuliyaddeeda waayo mas'uuliyadda dawladda ee labaad madaarista waxbarashada waa inay iyadu la wareegto oy geesinimo geliso qodobka saddexaad oo dawladda mas'uuliyaddeeda waa cilmi baarista lacagta ugu badan inay cilmi baaris la geliyo oo saas loo sameeyo qodobka afraad waxaan rumaysanahay manhajka daraasiga oo innaga aan leenahay dadku dhammaan in la wada siiyo ugu dambaysta haddii hal qodob ama laba qodob aan ku daro koow waxa laba shay si ruuxan wax bartay uu muwaadin u noqdo shaqaalaha marka la shaqaalaysiinayo waa inuu dareemo inuu dadka la sinaa oo tartan u galay musuqmaasuqa iyo eexda hal la iska dhaafo qodobkaas marka waa qodob aad iyo aad khatar u ah ugu dambaystana meesha la rabo in aad iyo aad looga digtoonaado scholarshipka bannaanka ka yimaada waxaa la rumaysan yahay wasaaradda timaadana inay iibsato cidda u timaadana inay suuqa ka gadato waa la igala tashadaayo waxaana wax scholarship ha iibsanin baan ku idhaa dadka aniga haddii marka scholarshipka dadka aan si cadaalad loogu samaynin ruuxani wadanina ma noqonayo cilmiga uu soo bartayna dalka ma anfacayo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada soo abaabushay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ustaadka inoo maamulaysa Cabdiwali iyo dhammaan professorkeena aad iyo aad u mahadsantihiin نص ساعة 20 دقيقة يا زيادة قاطعي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا جزيلا. وعليكم السلام دكتور هذا وما صنتها 20 دقيقة كلها ما يستطيع وحكوا مدرس سبن هذا ما صنتها دكتورة واحد كأسوتشي سك كلام خطبة أدم مهمة دكتور علي هدان دول مرة قضبوا أنا سلايا هي إن دبل واحد صوت مهم هذا الكيس كوتشرتي وصفات كعلمي للربو أما أن أبا هنهاي كون يا من دتك مدينية فهم كدتك إنه يا من مدينية أو دتك اسمه ماله سعنيان أنت تكون قناع سيهين هذا علمي إن أيقول ليهين إنستوشنا عبرشنا أيقوا إليهين يو إن علمي أن لجهر كينين ملاش أنت هذه كلام علمي عصر جها يدينتي ينقنك الأسكول يدول نمدي وأن ماذا حل يسود الجرين يو إنه ترى منهج الهشيس اللي هو دتك النهاية iyo wuxuu ku sheegay ahamiyadda ay leedahay cilmi baarista iyo in research la sameeyo doctor aad u mahadsan tahay waxaan hadda ku soo dhaweynayaa oo 20 daqiiqo aan siinayaa professor Maxamed Maxamuud Bide professor soo dhaw codka professor mute ma kaaga xiran codka بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف ما بعده runtii waxaa maanta sharaf iyo ahmayaan ka qayb galay barnaamijkan doorkan looga hadlaayo waxbarashada oo runtii barnaamij aad u qiimo badan waxaan salaamayaa professor Ali Sheekh Axmed Abubakar oo runtii ah mataqaanaa rugacda dhinaca aqoonta iyo cilmiga waxbarashada ahaana dadkii dibadda u taagay yagleelay waxbarashada dalkaani dagaaladii sukay kadib runtii waxaan aad u mahadcelinayaa dhalinyarada barnaamijkan soo abaabushay qiimaha badan leh يا عبدولي أو رنتي حديدية مودريتر كأه يا محمد فارح أو رنتي وعد البرنامج كان يسجل آد به رنتي وجماعة علينا يا ندي أمسو قد برنامج كنا مانتي وحبرشة يهرمرك بالشدة حيث تعمرك وحبرشة وحالي روافرها هرمرك بالشدة
meel aan waxbarasho ka jirin nolol kama jirin horumarna ma jirahayo marka waddan kasta ee adduunka horumar gaaray wuxuu ku gaaray waxbarasho tayo leh ayuu ku gaaray kaas ayaa waxay tahay wax aad muhiim u ah inaan ogaano waxbarashada qiimaha ay leedahay inaan aad mataqaanaa u socono waxbarasho aan dhidiba adag ku taagnayn waa meesha ugu horeysa ee ummadi ay ka dunto qaran uu ka burburo dowladna ay ku kala tagto marka sidaa daraaddeed nidaamka waxbarashada ee hagaagsani wuxuu mar walba horseed u yahay horumarka bulshada ayuu u yahay waxa aad muhiim u ah waxa run ah oo aan la diidi karin mar walba heerka waxbarashada ee bulshadu ay leedahay in mustaqbalka horumarkeedu uu ku xiran yahay haddii bulshadaasi aqoonteedu ay liidato horumar ma gaarayso waa meesha uu Barsoor Cali hadda uu ka hadlayo weeye tanina waxay waajib inooga dhigaysaa inaan ahmiyad gaar ah saarno haddaan aqoonyahaankii dalkan wax u bartay inaan xoog saarno waxbarashada sidii lagu tayeyn lahaa ee wax u noqon lahaa dalkeena wax u gaari lahaa marka wax kasta oo aan rabno in la qabtane waxay u baahan tahay aqoon waxay u baahan tahay karti waxay u baahan tahay horumar la gaaro ayay u baahan ku xiran tahay marka arrimahaas oo dhan waxay aad muhiim u yihiin in lagu dadaalo aqoonta oo la hormariyo waa aad u muhiim marka waxbarashada waxa la yiraahdaa waa hagaha qofka bani aadamkaahi markaanu tilmaanta dariiqa horumarkeeda qof kasta jecel yahay inuu gaaro waa inuu wax bartaa haddii uusan qofkaasi waxbarashada uusan marin wadadii looga bixi lahaa faqriga jahliga iyo dhibaatada weeyaan marka qofku inuu wax bartaa si arrimahaas oo dhan looga gudbo wuxuu u baahan yahay inuu waxbarasho u helo waxbarashadaas aad muhiim u ah marka haddaba maxaa laga maarmaan qof kasta oo doonaya inuu ku noolaado nolol wanaagsan waa inuu ku dadaalaa siduu ku heli lahaa waxbarasho tayo leh kuna dadaalaa aqoonta uu baranayo si uu u anfaco nafsadiisa iyo bulshada uu ka yimid intaba marka isagoo ka faa'iideysanaya dariiqa wanaagsan ee horumarka aad loogu baahan yahay marka aan ka hadlayno waxbarasho maxay tahay marka waxbarashadu Barsoor Cali baa soo sheegay qofka wax bartay iyo qofka wax baran miyay siman yihiin waa maya waa ayad quraan ilaah baa sheegay inaysan qofka wax bartay uu soo mid yahay qofka aan wax baran marka muhiim waxa weeye qofka wax bartay markasta uu ka sareeyo qofka aan wax baran marka aad bay muhiim u tahay arrintaasi inaan ogaan marka waxbarasho tayo leh waa inaan ku dadaalna aqoonteeda shaqooyin taas waxay ku cadeynaysaa in qofka wax barta uu yahay mid wanaagsan oo horumar ummadda u horseedi kara keeni kara ayuu yahay marka aad wax muhiim weey marka waxbarasho markaan ka hadlayno xagee ka bilaabataa waxbarashadu waxay ka bilaabanaysaa guriga oo qofka uu ka yimid kaasoo akhlaaqda aqoonta dhaqanka uu ka baranayo waalidkiisa ayay keenaysaa horumarka waxbarashada midda labaad uu ka helayo waxbarashada waxay tahay marxabadaha dugsiyada jaamacadaha iyo meelaha ka baxsan guriga uu wax ka baranayo intaas oo dhan waxay keenaysaa in aqooni ay keento oo qofka aad u horumaro marka labada meelood oo qofku uu ka heli karo aqoonta waxay tahay diinta dhaqanka iyo aqoonta waxaan aad muhiim u mar walba qofku wax baranayo inuu leeyahay hami sare ama aragti fog diyaar u yahay inuu wax ka bedelo horumarka marka waxbarashada marka laga hadlayo waxa rabo qofku inay keento wax loo yaqaano isbedel dhaqan dhaqaale inay ku keento oo qofku isbedel uu aad u leeyahay oo laga maarmaana si noloshu u horumarto markaan fiirino caalamkaani wadamada horumarka gaaray ee dunidani maanta ku nool maxay horumar ku gaareen waxa tiiru aqoon lagu dadaalay lagana miro dhaliyay oo qof kasta wax bartay oo ku dadaalayo sidii uu nafsidiisa u anfici lahaa una u gaari lahaa meesha bulshada ugu habboon marka si arrimahaas loo gaaro waa wixii hadda Barsoor Cali uu ka hadlayay waxaa muhiim ah in la helo manhaj midaysan dalkeenu ma leeyahay manhaj midaysan waa maya waxa weeye marka la fiiriyo dagaaladii sokeeye kadib hay'adihii waxbarashada noo sameysmay dhammaantood waxay wateen manhajyo kala duwan
oo meelo kala duwan ka yimid qaar waxay ka yimaadeen wadamada dariska qaar waxay ka yimaadeen wadamada carabta qaar waxay ka yimaadeen meelo kaleeto mid ka hadlaayay manhaj dalka uu leeyahay oo la sameeyay ma jiro ilaa hadda wala lama sameyn marka manhajkiisaba muxuu ka kooban yahay manhaj wuxuu ka kooban yahay unugyo isku xirxiran oo ugu horeyso in la helo falsafada waxbarashada oo lagu hagaayay dalkaasi si loo horumar lahaa ujeedada hadafka waxbarashada laga leeyahay in la helo mataqaanaa maadooyin muqarrar ah oo la barayo qofka la suubinayo tababarka macalinka bixinaya barnaamijka isaga ahi waxa kale aad muhiim ah macna qiimeynta assessment-ga ama evaluation-ka lagu sameeyo ardayga wax la barayo intaasoo markii la isku helo ayaa waxa la isku raadin manhaj dhameystiran marka si manhaj loo helo manhajku ma aha mid qof ama wasaaradda iska wadata maaha manhajku waa inuu noqdaa mid la isla wada ogol yahay dadka oo dhan ka wada dhaxeeyo oo mataqaanaa bulshada oo dhan ay ka qayb galayso marka yaa ka qayb galaa marka waxa ka qayb galaya saamilayda waxbarashada oo dhan dalkeen hadda marka la fiiriyo wuxuu leeyahay barnaamij oo lagu heshiiyo oo loo yaqaano federaal marka waa inay ka qayb galaan dowlad goboleedyada waa inay ka qayb galaan dalladaha waxbarashada waa inay ka qayb galaan aqoonyahanka kala duwan waa inay mataqaanaa ka qayb galaan culamaa diinka si loo helo manhaj midaysan oo dalka uu leeyahay oo dadka lagu barayo oo civic education loo barayo loo sameeyo si dalka ugu horumar u sameeyo marka arrimahan oo dhan waxay ka dhigayaan mataqaanaa in la helo aqoon fiican marka dal marka la rabo in la burburiyo uma baahna burburintiisa in nuclear lagu garaaco ama ciidan lagu soo daldalo kaliya waxa weeye manhajka laga qaribayaa haddii manhaj fiican toosan uu jeedo dalkaas wuxuu u nuglaanayaa inuu burburo dalkeen waa dal waxa weeye dagaalo sokeeya afeeyeen waa dal faraajila state hadda ayaa waxaa la suubinaya manhaj runtii dowladda federaaliga hadda way dadaashay waxay aruurisay wixii manhaj ay jiray laakiin male ilaa hadda lama helin manhaj midaysan oo Soomaaliya leedahay oo qobar ay sameysay adduunka marka la fiiriyo sida Professor Ali sheegay dalkan la yaqaano South Korea 1962 waxa la yiraahdaa dalkaasi wuxuu ahaa dal sabool ah oo faqri ah muxuu helay marka wuxuu helay hoggaan fiican leadership uu helay ayaa wuxuu suubiyay waxa uu horay u qaatay waxa ay dadkii inuu yiraahdo waxaan rabaa inaan helo waxbarasho muddo kooban dadka waxa la barahayo oo horumar ku gaarayo waxa la fariistay waa laga shiray waxa la soo saaray waxa la helay daraasad oo dhowr 10 sano marba uu yiri mid 10 sano lagu soo koobaan rabaa dadka mataqaana ardayga ka soo baxaya inuu berrito wax qaban karo sameyn karo marka waxbarasho marka laga hadlayo sideedaba waxa loo baahan yahay inay jirto nidaam marka maxay tahay aqoonta anagu aan u yeelan weysa saameyn maxaa dhibaatooyin keenay runtii qodobadii ugu muhiimsan Professor Ali ayaa ka hadlay marka tacliin marka laga hadlaayo oo aad loo baahan yahay maxay tahay marka waxbarashadu saameynta ay ku yeelato dadka maxay tahay marka waxbarashadu waa nidaam barbaarineed oo u habaysan si ay u hagto bulshada waxay jiheynaysaa aayaha waddan iyo dadka ku nool waana hagaha ummadda oo la'aanteeda aanay jiri karin nidaam horumar kala dambeyn dhaqaale kobcaya horumar muuqda qorsho maamul mid aan iman karin arrimahaas oo dhan waxay muhiim u yihiin in la helo aqoon marka noocyadaas waxbarashada ee ummaddu u qorsheynayso dalkeeda waa inay noqotaa mid laga rabo inay ka jawaabto baahiyaha jira oo dalkaas ka imanayo haddii aysan jirin aqoonteenu ay sameynayno dalkan yiraahdo Singapore ayaa waxaa la yiri maanta markii loo baahdo baahida suuqa markii assessment lagu sameeyo oo baahi la arko ayaa waxaa loo develop gareeyaa wax loo yaqaan manhajkaas oo ku salaysan baahida markaas taagan si dadka loo baro ay wax soo saar uga qayb qaataan ana manaahijta noo degsan waa manaahij meel kale ka yimid waa manaahij aan jirin weyn manaahij dalkeena ka hadlaaya baahidiisa ma ahan marka qofka iyo waxbarashada marka siyaasadda waxbarashada iyo manhajka waa inuu noqdaa mid ay lagu talagalay dadkaasi inuu u noqdo mid qofka kobcinaya ku barbaarinaya sifooyinka ku qeexan waa inuu noqdaa mid qofka dhisay ixtiraamka iyo wadaniyadda waa inuu noqdaa mid ku barbaarisa oo ku abuurta qofka ixtiraamka iyo hilowga wadanka dadkiisa inuu leeyahay waa inuu noqdaa
midka loo dirgalayo wayna ahaataa mid abuurta mas'uuliyad bulsho oo ku dhex noolaan kara qofka bulshada fahmi kara nabadda sameyn kara gaari kara aad u man kara waynu ahaadaa mid qofka si balaaran uga dhista awoodda farsamo iyo habka shaqo u suura gelinaya wayna ahaataa aqoonta manhajkaasi mid qofka ku beerta dhaqan wax akhris annaga hadda waxbarashadeena ma laha dhaqan wax akhris ma leh qofku waxa weeye waxa la yiraahdaa inta badan aqoon yahan buug sita oo buug hadan xambaarsan laakiin ma lihin dhaqan wax akhris inta meel fariisano ama dalkeena xataa ma laha librariyaal la fariisto wax laga barto oo laga daraaseeyo wax laga aad loo qudiyo marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in aad uga fakarno marka waxaasi wayna ahaataa mid barbaarisa qofka ku abuurta maxaa xaq u leeyahay qofkaani maxuu xaq u lahayn maxaa xaq dara ku ah wayna ahaataa mid abuurta kalsooni oo cid kale uu gudbin karo fikirkiisa iyo wax qabadkiisa aad sameyn karo sifooyinkaas oo dhan ayaa waxay tahay waxyaabo laga muhiima inay manhajkeena ku sadeysay aad u imaanaya marka tacliinta markaan ka hadlayno oo runtii aad looga shaqeynayo hadafyada kooban ka leedahay maxay tahay marka ana aqoonta dalkeena markaan qiyaasno ama soo laabano runtii xilligii gobonnimadii la qaatay sanadihii ka dambeeyay tacliinta dalkeena lagu baran jiray waxay leedahay ma lahayn aragti fog waxaa la baran jiray buugaag laga keenay dalal dibadda mayn wax manhajana noo degsan xilligii kacaanka runtii dadaal badan baa la geliyey laakiin ma ahayn wax runtii dhab ahaan looga fikiray tacliinta dalkan lagu horumarin lahaa saddex hadaf baa laga lahaa oo ahaa in tacliinta lagu fadhiiso dhaqanka afka iyo bi'ada Soomaalida iyadoo loo adeegsanayo barnaamij propaganda oo lagu suubinayo wax qabadka kacaanka iyo waxaas laakaan ahayn wax tacliin ku salaysan aan ahayn inkastoo dhacyo badan horumar laga sameeyay xagga tacliinta haddana weli ma cadda hadafka waxbarashada aanu ka leenahay oo aad muhiim u ah qofka inuu ogaado hadafku markuu baranayo wax muxuu wax u baranaya marka fiirisid annaga aqoon-yahankeena waxa arkaysaa qof aqoon-yahan oo PhD holder ah oo hadda kor taariikhda dhacday oo dad kale ka hoos shaqeynaya meeshii la rabay aqoonta inay wax hogaamiso dadka aqoonta hoos fariisanaya anna keena aqoonta yeesha wax bartaay bulshadu uu ka fogaadaa waxay ahayd aqoonta inay nagu hagto inaan bulshada dhex galno oo bulshada aanu ka shaqeyno oo bulshada aan dhisno oo bulshada anaga aan hagno laakiin hadda bulshadii waa nalaga xigaa waxa naga socda dhaqmeed waxa naga haysta mataqaanaa nin kale to mataqaanaa u imaanaya waxa arkaysaa hadda maanta dastuura laga hadlayaa oday weligiis aan akhrin warqadaas heshiiskaas bulsho ayaa maanta qodob soo qaadanaya annagii aqoon-yahanka ahayd kama hadli karno bulshadii meesh waa nalaga xigaa bulshada waa nalaga haystaa marka waxay tahay aqoonta waa inay nagu hagtaa inaanu soo wareegno oo bulshada anna waan gacanta ku qabsano oo bulshada aan hagno oo aan suubino oo aan ka qaadano suubino marka aan tacliinta mideeda kaleeto laftiga waxa aad muhiim ah haddaan aqoon-yahankii dalka inaanu ka shaqeyno oo aanu ku tartarsiino wasaaradda in laga shaqeeyo tacliinta la baranayo inaysan noqon mid shaqo lagu raadsado wax lagu qabsado laakiin ay noqoto mid ummadda lagu hago ummadda looga faa'iideeyo ummadda wax lagu gaarsiiyo in aad u noqoto ayaa aad muhiim ah marka runtii dadkeena wax barta waxaa ku yar kalsoonida iyo aqoonta inay kordhiso halka caaqilka iyo suldaanka iyagoo isku kalsooni uga hadlayaan sharciga dalka iyo awaamiirta iyo nidaamka iyo uga hadlayaan annaga ma yeelka kalsoon waxa marka waa in ummadaan u jihaynaa in la baro tacliintani inay hogaamiso siyaasadda dalkeena inay ka shaqeeyaan inaan bulshada dhex galno aad looga shaqeeyo marka nidaamkaas oo dhan waxaan uga hadli karo waxay tahay aqoonta bulshada markaa fiirisid maxay aqoonteen wax u tari weysay waxay u tari weysay waxa weeye sidii la rabay oo daqiiqda ahayd uma inaan qaadan waa inaan tacliinta u qaadanaa inay noqoto midda hoggaanka qabanaysa dalka suubinayso runtii baa qodobo intaasan kusoo koobahayaa intii muhiimka ahayd Professor Cali baa sheegay oo runtii aan aad ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa barnaamijka dadka soo abaabulay ka shaqeeyay mataqaanaa barnaamijkan quruxda badan leh ee bulshada loogu daadegaya aqoonta
aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu وعليكم السلام بروفيسور بده adiguna sidaad waqtiga aad nagu iltizaamtay waliba waqti baad noo soo reebtay بروفيسور بده waxa weeye kelmad aad u qurux badan buu jeediyey waxyaalo yar in yaroo kooban aan ka qoray waxaa ka mid ah kow waxbarashadu waa furaha bulshada bulsho kastoo gaartay horumarna waxbarashay ku gaartay qof kasta oo nolol wanaagsan doonaya wuxuu u baahan yahay waxbarasho waliba waxbarasho tayo leh waxbarashadu waxay ka bilaabanaysaa qofku guriga qofku ku soo barbaaray kadibna bi'ada iyo banaankii qofku u soo baxay qofku wax baranaya waa inuu leeyahay hami sare si mataqaanaa uu kaga qayb qaadanayo horumarka bulshada wuxuu ka hadlay qodob muhiim ah in dadka wax bartay ay dadka iyagu hogaamiyaan oo mataqaanaa ay bulshada jiheeyaan oo aysan marti uga noqon inay u daayaan hogaankii dad aan wax baranin professor aad u mahadsan tahay hadda waxaan u galaynaa su'aalihii marka soo dhawaada akhyaarta qof walba su'aashiisa si kooban hal daqiiqo nagu soo kooba insha Allah أصل كلنا صدوا السلام عليكم ومحسن تاي آدي هذا ومحسن تين إن أن هالني فرصتان وزوم كما رأيتي كذا قبل كرنو أنا ربنا كجونا مجاعي هو أصلي على كلنا وحنا هاي برا جامعة سويدن شوفته runtii aadan u interesaaraynahay topican waana mahadsanyihiin professorada iyo sida wanaagsan u dhigaan waxaan rabay comment inaan ku darsado oo ah su'aashii la oranayo maxay aqoonteena wax u tari weysay hadii aqoonteena wax way tartay laakiin ani aragtidaydu waxay ila tahay waxbarashada markaan qorsheynayno waa inay ku salaysan tahay dadka shaqada ardaydaas wax la barayo berita maxay qabanayaan waxay u eg tahay sidii hore loo sheegaba curriculumka iyo systemka aan haysano inuu uu ku salaysan yahay wixii 200 sano ka hor ay haysteen wadamadan westernka ah oo ardayga markuu soo baxo u baahan yahay inuu xafiis fariisto computer iyo air condition leh laakiin annaga baahideena waxay tahay dadkeeni waa beeraley waa xoolo dhaqato marka haddii loo fiiriyo sida u samaysanahay dadkeena maxay ku shaqaysan jireen marka waxbarashadeena waa inay muraayad u tahay ila tahay inaan soo saarno arday dhankii beeraha ha ahaato cilmi baaris ha ahaato maaragtay aqoon kaleeto kuwii biyaha xataa inay beerihii la shaqeeyaan kuwii xoolo dhaqatada ma nihin yacni dad aan aqoon lahayn dadkeenu waa aqoon badan ay lahaayeen midda ugu weyn oo keenaysa inaan gadaal la fiirino waxay tahay kulli siiso waa lagu yimid xamaraa la wada yimid ninkii beeralayga jaamacadu xamar kaga baxaa kii geela lahaayo qaniga ahaayo labaduba waxay yahaan assets ay lahaayeen waxay noqonayaan dad la yiri hadda kow ka bilaaba waxaana noogu wacan waxa way kalsoonidii aan iska dilnay waxaan ka tagnay waxa la yiraahdo indigenous knowledge sababtoo ah waa aragteen China daawo Soomaaligoodii camal hadday indigenous koodii haystaan hindidu tiyo kale haystaan marka waxaan inta soo dhignay ayaan waxaan niri kow ha laga bilaabo hal tusaalaan rabay marka wax inaan soo qaato hooyooyinka ku nool meelaha dhulbeereedka ama webiyada waxay sameeyaan aashuunkaasayto oo biyo qaboojiya waxay sameeyaan dheri oo cuntada lagu kariyo marka weelkaas ay sameeyeen oo kuleelkana loo isticmaali karo qaboogana loo isticmaali karo technology ku dhisan yahay laboratory camal ay fadhiyeen hooyooyinkaas waxay ogaayeen ciidda ay ka sameynayaan noocay tahay waxay ogaayeen xilliga ugu fiican oo la sameynayo kuleel intee u baahan yahay dherigaas lagu qalajo waa laboratory instructionskii adoo haysto oo kale adduunyada hadda marka waxaan bilaabnay inaan helno koobab iyo baaqulo ay ku qoran yihiin made in China oo lagu leeyahay kuleel iyo qaboob waa qaadanaya Soomaalida hore u soo sameeyeen marka dibka jiro waxay tahay ardayga markuu iskuul yimaado oo magaalada yimaado waxa la leeyahay ever ahead western knowledge-ki ayaa wax ka dhigay taas waay marka meesha u baahanay inaan ku noqono wixii aan haysanay inaan wax ku darsano baahideena maxay ay tahayna inay tahay faqriga sida kaliya uga baxayno inaan beeraheena falano inaan badeena xataa galno badii lama taaban daaway leedahay
waxay leedahay dhaqaale leedahay marka wax yar inaan inta isku noqono forumkan oo kale la fariisto la yiraahdo waxaan aan baranayna xagee noo wadaan maxayse tahay baahideena in ardaygii ka yimid beeraha qoryooley iyo meelahaas balcad iyo inuu beri markuu jaamacadda noqdo dhihi karo okay beeraan abuuranaa howlaan qabsanaa laakiin maanan siinin xirfadii iyo skills marka waxaan rabay dooda inaan kusoo daro discussionka inaan bal annagoo hore u soconna gadaalna aan fiirino waa mahadsantiin adaa mudan asi kulane faallada quruxda badan oo kuban aad ku dartay hadda waxaan weydiinayaa su'aal waxaa jirta doctor cali iyo doctor bidde hadalkooda waxaa jira meelay ka mid isnaayeen oo ahayd manhajka waad kusoo hadalka labadiina waa ku jirtay maadaama manhajku yahay ruuxdii waxbarashada iyo midii jahaynaysay hadda doctor cali ka hormaro professor manhajka dagaal sukayaan ka soo baxaynaa marka in manhajkeena mataqaana aynu manhaj midaysan oo casriga la socda aan samaysano maxaa hortaagan maxaase loo baahan yahay hadda si kooba su-aashaas nooga jawaabta جزاكم الله خير waxay la tahay waa manhajku طبعا waa adduunyada kulli marka la fiiriyo dal walba wuxuu isagu leeyahay umur samaystaa wuu la kaashan karaa khubaro caalami ah dad kale saas oo kale ana waxaan is leeyahay aragtida ah manhaj hal la sameeyo markay timaado waxay nagu soo dhacaya wasaaradda tacliinta nagu soo dhacaysa inaga sidana dalkeena dhaqankeena dawladnimadeena dhaqankeena asaasa wasiir marka ay dhici karto wasiirku waa masab siyaasi asla yani wasiirku waa masab siyaasi ah maalmuu joogi sanuu joogi labu joogi saddexu jooga hadduu joogaba marka waa masab siyaasi ah oo la rabo inuu hawshan isagu hawl siyaasad jirta oo la soo dejiyey ayaa la rabaa wasiirku inuu fuliyo aslan laakiin wasiir isagaa bilaabi isagaa dhammaynaya marka yani wasiir marka manhajka wasaaradda laga sugaya horta qaladka ugu weyn horta waa meeshaas waay maxaa jira waxaa la rabaa dadkan khubar u leeyahay khubaro ku soo barata adduunka daafihiisoo dhanaa joogta hadda china jooga ruushia jooga maraykana jooga turkiya jooga kenya joogta ethiopia dhib male yani jabuuti kuwa ka soo baxaa jooga meel walba adduunka waxaa la rabaa marka khubarada soomaalida ee dhulka wax ku baratay oo jaamacadeennii ka baxday hore jaamacaadkan cusub ka baxay iyo kuwa banaanka imaanaya khubaradeena inta la isku daro in la manhaj in la sameeyo dad buu u baahan yahay dadkaas inta la raadiyo dadkaas laga soo qayb geliyo caqabada hortaan waa sheegay waa fahmiga dawladnimada aanu qabnaa asaas dawladda dhan baaba dawladdii hebel la leeyahay moogta adiga yani mushkiladu ku haysata adiga wasaaradana wasiirkana iska leh kolka dambana waa wasaaraddii reer hebel baa la dhahayaa way ka sii gudbaysaa marka meel halli ka talinaya waay haddii marka caqabadaa laga gudbo anu waxaan rumaysanaa inta kale dood furan in la abuuro marka ugu horreysa manhaj ma lahaan jirna mise maya manhaj weligeed lama samayn professor biddan wuu sheegay manhaj maynaa samaynin laga soo bilaabo 8 sano 9 sano ee madaniga ahaa 21 sano ee askarta ahaa 30 sano hadda burburka way kala duwan yihiin wax yar yani laakiin haba yaraatee manhaj inagu leenahay oo ilmaha markuu darsaayo mathematics markuu darsaayo iyo markuu darsaayo geographiga iyo markuu darsaayo historyga isku wax u sheegaya wax isu egu sheegaya manhajkaasi ma jiro waxaan qabaa marka aniga doodaas in la furo dadka wax bartay iyo institutionada wax bartayna ay ka shaqeeyaan halkaas waxaa ka soo baxaya laga soo qayb gelin doona ugu dambaysa marka culimada aan jaamacaadka gelin ee diinta kaliya iyagu bartay oo masaajida jooga ina darafka noqotaan waxaa la rabaa macallinka quraanka ee ardada iska layn uno isaga manhajkiisa waxaa salka inuu ardayga dilo yaa salka ah oo waalidkii wuxuu leeyahay lafihiisa oo manhaj jabinine inta kale ma arsaas oo loo yeero dadka khubarada odayaasha afiire oo dhaqanka yaqaan loo yeero macna dalka diinteeni iyo dhaqankeeni iyo tacliintii cusbay isma diidayaan ee siyaasaddu yaysan isku dirin mushkilada halkaas waaye أنا وحنا مثلا حديث الله سمعيه واحد بهاي له هاي علومتها ساينس كان أدوك أدو مكل الدنيا هذيك تميلا يرير بحلا يقدر يا لكن واحد أدوك اللي هو جاميو علوم تنكلوا سوشيال كواي وعلوم تنجغرافيا هي تاريخ ده هي
ثقافة جود يدينتا يوحى صدر عمرك أنا لتعدي سيدا أصله فكره والدولة السياسة هو جامين السنة سيدا لجرها كده يلا والدولة دي هو جامي سمركها حق على السنة لا بس سنة سنة منهج عن لنا هاي والدولة الشرعية وأن كفي أن المحي إنه ظهر مرين ما تكوريا أو كلية ماليشيا محي كظهر مرين ما يوحي إليهم بيسميستين وحي إليهم بيسميستين ساد نادي بيوهر مرين دتك مرة حاجة طبعاً منهج وزير مصر ما هي إلا هذا دولة منهج وزير هقدرين إيوه بيزنسنا وين نقطة إن صدق سنة دلك نبدأ كسر شقين إني شركات هيئات عالمية أو كالمدة دتك الصينية إن كمية منهج سوى سبين جري أنا منهج وحنا كيونسكو صوص ما يصير أيا وحا يعني جهة عالمية تري صوفيرية برنامج كان أقري أنا باسمي أنا يا بيبا تبا أنت الصوص ما يو وما يصوم على صوت تبع أيوه ساسو كله هديل هو وحياك لو كسر الدرب يا عادي هذا دوت كان عايز منهجي دلك جغرافي على خلدي على بوقة كان حيبا اللي يرد وحبرتي دلك جغرافي مع الله خلدي ما أنت أنا وبدي ما على خلدي ساد نادي أنا وحياتي مركا تشي يضاد فرن environment فرن أو ضادات أو مدحوينها الدلك فرن وهو جاميو قبل لنا لما أنتوا أكسوا قيب قلان أو خلاف السياسي أنت اللي قد أيوه عرورت إنه دلنا دون تيكون هذا ما أنت اللي يرد واحد كم بدي سيء لا سمعيه وندك باسبور في أسمع إنه سيدا مالك بكسر باسبور إلا سمعيه وبهين أدب ما صدقني ترى أنا ما سنتهي بروفيسور بدي أديك أنتاس منهجك ما حد قدر الله هذا الدكتور عليه ميوت كيس قاد ترى ميوت بكسارن اوكي وما سنتهي أنا عبد ولي رنتي أنت منهجك وحابب لما يبرسون علي رنتي وحوي أنا ودن كينا وحوي عقبلها هرتها لو هرين حيتاي أنا لقن شو جرينا أيام يالمي oo waxay taa waxaasi marka laga hadlayo manhaj waxa looga dambeeyay wasaaradda waxbarashada idaayad tacliin sare ma ahan iskama laha waa in la helaa khubaro Soomaaliyeed oo la keena ee ka shaqeeya macnaha manhaj dalkan uu leeyahay la alifo oo maxay taa marka go'aanka ay qaadana maxay taa arday nooceeba loo baahan yahay dalkan in loo soo saaro sidee ardayga ma taqaanaa loo tadbiiqin karaa anaga ma nihin dad ما تقعنا ما العلا وحكب بالعابي ده أقول لي بقى هاي ده سوى جرينا لا ده تاريخ لنا ده أقول توجعنا حد واحد كيسا لأن يرى الصومالي هدي ما أنت اللي وديو صومالي ما يقوي بيه اللي ده قارب من بنجرين ما حد يعني برك منهج كلوري جايو منهج كلوري كم حد لايو وبيد عن لنا هاي كم حد لايو جيله هدل كأنه كبحة ويقال لا يا جغرافي يا تاريخ دل كذا يقال لي marka waa inaan helnaa anaga si dalkeen uu horumardo ku xismo waa in la helaa manhaj dadkan ay leeyihiin oo looga hadlaayo sidii hadda doctor asal ay sheegay soo kaleeto anaga waxa weeye weelal biyaha lagu subtaan lahayn oo macnaha ashumada kamida dariyaas waxa lagu kariyaa kamida waxa laga sameeyay ciidan wadiga qalkiisa ka yimaado ayaa laga sameeyaa oo aad u sameyn kara wax ma taqaanaa dhaqan soo jireena ما أنتوا عن آدينا ما تقانا قلب كليتو يعادل يوحد كليتو أو ودنكي أو ما تقانا environment يدبوا جينا عادوا سميانية عادوا حينية واحد وحيد باهين أقول دل كان أوليه إن الله سميه أيو كور مرجع كاس ما قصير الله هل أنت عسوا حيد ما تقانا إن الراديو سامي ليدا إسكاله إن يسميان منهجك ما إن الله المنهج كله ليه وجاردين الله معهم واحد إسكاله aqoon-yahanka waxa iskala culimada diinka waxa iskala mataqaanaa in maamul goboleedyada dadka jooga dalladaha waxbarashada dadkii dalkan ka soo shaqeeyay soo abaabilo meesha soo gaarsiiyay runtii dalkan dagaaladii keeya markay ka dhaceen kadib runtii waxa hana qaaday tacliin oo runtii dad aqoon-yahana oo ugu horeey Barso Cali rag dad baa u istaagay oo ka shaqeeyay maanta oo runtii waxa soo baxay boqolaal kun aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa soo baxay oo runtii dalkan isbedelka maanta ka muuqda iftiinka uu leeyahay iyo adduunka ma taqaanaa wax la qabsanay meel kasta tagaya dadkii dalkan ka soo baxay waxay u baahan tahay marka in dadkaas inta la aruuriyo laga shaqeeyo manhaj dalka uu leeyahay loo sameeyo si dalka u horumaro macnaha dalkan haddii manhaj asaga uu leeyahay loo sameeyo waxaan
كهرين أنا قدر بدون الدرس كان كهرين ما تيجي أنا كهرين وعين أقول بروح أي اللي يجين أي سمستين مركا أنا وحوم بعنا إن سمستين منهج أنا وعلينا أنصوبنا وحورت أنا وحيتاي سياسة داسي سوجرين كهاي ودك الودك هاي وإسكتوا بدل يعني واحد إن الجهاز نتكبرنا لو قاعد منهج كه إن يسمعين دولة اللي يهم بالشدة كالشقيان oo looga hadlaayo inuu noqdo mid baahida markaasi taagan wax ka qabana inuu noqdo aad loogu baahan yahay amaadsan tahay professor aad u mahadsan tahay professor bide ayaa saabta soo dhawaada hay doctor cali ما جزاه الله خير ما waxaan soo xusuustay sida dadku luqadooda iyo kolkay wax bartaan waxooda ay ugu dadaalayaan ayaan gabadh Ingiriisaan shaah ka dalbaday coffee baan ka dalbaday qaxwo oo London joogta markaasaan waxaan idhi waxaad isiisaa baan ku idhi coffee with milk baan dhahay inta aad u qosashay gabadh yar oo 20 iyo meelaha jirta waxay tiri saa hadhihin bay tiri oo maxaan dhahay anna waxaan u af Ingiriisna qanaan u haystaa ma waxay tiri white coffee bay tiri marka waxaan idhi maxaa u dhaxeeya white coffee maxay tiri oo adi maxaa ka galay bay tiri tan waa luqadeydii bay tiri luqadeedan ilaalinayaa bay tiri ee sidaan ku sheego u sheeg bay tiri waad maasantahay sidii marka hadda waxa weeye white coffee baan dhahaa ma khaldo marka dadkeena af Soomaaliya jaban baa ruux toosinaya maba jirta oo ku qosliba yani intuu ku toosin lahaa waaba caadi intaas kaga tagayaa saa daraadeed waa soo digsoor ku sheegay waa saamilaydaas inay dhammaan ka qayb galaan baa muhiim shukran aad u mahadsan doctor sheekadaas quruxda badan okay akhiyaarta su'aal فرت هتا قف في كلها هاي هذيك اللي واحد أقول بسؤالها قراءة الكعة بروفيسور أوكي سودو نور عبد الله ميوت كسك قاد بليز نور عبد الله ما هذا نور دوهاي مركور وحنوم هاد علينا يا ضمان أنت السوق ما قابسي dood cilmiyeedkana aad u qiimaha badan ee ah tacliinta iyo qadiyada ummadda xiriir ka dhaxeeya waxbarashada iyo horumarka bulshada si gaar waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan saddexda aqoon-yahan ee ugu horeeya prof dr maxamed maxmuud xasan bidey prof dr cali sheekh axmed iyo cabdiweli sayid oo moderator ka ah waan idin salaamayaa salaan kadib mawduucaanay ah mid si aad ah maaragtay ii soo jiitay shakhsiyan waxaan rabaa dagaaladii dalka ka dhacay kadib waxaa bilowday wax loo yaqaano brain drain oo ah in aqoon-yahankii ummadda samatay bixi lahaa ay ka haajiraan dalka ayagoo wadamo kale gabaad ka dhiganayo marka su'aasha aan rabo waxay tahay maxaa hortaagan in aqoon-yahanku ay hormuud ka noqdaan samaynta manhajka taas waa su'aasha aan rabo teeda kale ummad marka ay rabto in la hormariyo waa in manhaj ayada ay leedahay ay samaysataa waa in aqoon-yahanka ummadda uu soo dharaandhiriyaa manhaj lagu hormarinayo jiilkooda sidaa daraaddeed waa maxay waxa hortaagan aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay u tafaxaytaan samaynta manhaj lagu badbaadinayo jiilka Soomaaliyeed nuur aad baa u mahadsan tahay su'aashaas yaa ka jawaabay doctor وايه بسم الله بس على ايه وجعل القلب ما وض جزاك الله خير استاذ شكرا ايوه ايوه ما تسيا نور سؤال شو نوديه وسؤال runtii meesha qabata weeye runtii aqoon-yahankii waxa ku dhacay brain drain saa u sheegtay maskaxdii aqoontii dalka way ka tagtay laakiin qaar badan oo kamid ah hadda way soo laabteen way yimaadeen oo dadka maanta sameeyay hay'adahan waxbarashada ahliga ah dadka sameeyay way runtii waxa hortaagan waa siyaasad mataqaana fadhiido oo soo jireenaho dhaqan la bartay ayaa hortaagan wax hortaagan ma jiro waxa laga rabaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed meel kasta ay jiraan wadanka ay leeyihiin waa wadankan way waa inay u soo laabtaan waa inay aqoontooda iyo xirfadaha waxay soo barteen ay keenaan inay ka shaqeeyaan sidii manhaj wadankan uu leeyahay loo abaabul looga shaqeyn lahaa hadda waa la dadaalay wax badan baa la qabtay wax badan baa la sameeyay laakiin ilaa hadda laguma guuleysan manhajkii dhabtahay in la sameeyo
arrintaas waa mid hadda dooda aan ka furan aan leenahay dadka way u furan yihiin waa in loo ogolaadaa inay ka qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed ee aqoonta leh si ay ugu dhibgalo u sameyn lahaayeen ama ugu curin lahaayeen manhaj waddankaani oo berito jiilka cusub soo baxaya loo bari lahaa waddankaani iyo noloshiisa iyo horumarkiisa si looga sameeyo oo berito jimac waa in mataqaanaa aqoonta hadda la bartay runtii waxa weeye ma ahan wax qof wax ku qabsan karo qofku wuxuu waxbarasho waa inuu helaa skills oo ku shaqeysan karo oo farsamo wax ku shaqeyn karo waxa loo baahan yahay waxay tahay hadda sidoo barsoocada sheegay jaamacado fara badan baa la furay oo dalkaani ka furmay runtii waa wax fiican weeye laakiin muhiimadda intee in la eg oo jaamacadu dalkan qaadi karaa in aan looga fikir u baahan si jaamacadihii u noqdaan waa in maskaxdii la isku geeyaa la ururiyaa si wax tayeysan uga soo baxaan waa in dadkii la baray skills ay ku shaqeyn karaan hadda aqoonyahanka ka soo baxay jaamacadahan markay barnaamijka u soo baxaan ma laha skillsyo badan ay ku shaqeyn karaan hadda ninka barto oo kaleeto cilmiga siyaasadda oo kaleeto wuxuu u baahan yahay inuu barto juqraafiga waa inuu barto dhaqaalaha waa inuu barto diinta waa inuu waxba ka yaqaanaa inuu yaqaanaa history iyo geography dalka ku xeeraysan si dalkii oo hormariyo hadda dalkeena bilmatalan waddan kasta wuxuu leeyahay Somali desk ayuu leeyahay oo ka sheekeynay taariikhda dalkaasi sida u nooleen sida aan u nahay sida markaas xogteena loo helay annagana ma lihin Ethiopia hadda kama warqabna xaaladdeeda annaga wax noo daraasayna waxa aan ognaa mid jirto Kenya sidoo kaleeto wadamadan kaleeto carabada sidoo kaleeto waxay u baahan tahay dalkan in laga fikiro dad aqoonyahan oo u fikiraya ka shaqeynaya si manhajkaas loo helo oo jiilka cusub hadda dhalan doono oo imaan doono anagu hadda sii soconaay inaan u reebno raadadtii dadka mustaqbalka ee u noqdaan dad dalkaani iska leh ka fikiraya yaqaana geedaha ka baxa dhirta ka baxda si uu soo konservaareen lahaayeen si uu badbaadin lahaayeen si uu nooleen lahaay ka shaqeyn lahaay in loo baro weeye amaasan tahay professor aad u maasan tahay دكتور أدان ومهد عليا ولكن ميلكين زاول خير أستاذ أدان ما صنعي ونهان نسيب عمو دكتور كل شيء أنا أصله طبعا قضية منهج كا يتوسنتا دلك دي وديسك السياسة دا ينقالها يحبرشها وحاجة وحيالة هرتاجن والسبب أو وين باجرة وحالة شيء وافهم يعني مثال هذا قصة عن عالمك سياسة دا هذا يقول سنة هاي وسعة نقانة أو تبردرن يعني وحان لكو لهاي سياسة دي بلشدي لكو ملها بحالي روح توصل صوت دورن مثل مجرى مثال مدحوينة توصل صوت دورن وددكي كبقايا إنه صوت بريوايو مجرى أدوانا الرجال بيتك وبروح صوتكم مع العقاب يقول لو ما قادنا يا ولا ما عدنا يا يسوي لو قسلايو أيو روح إسكان عيا إنه مركز تام قبله وحيالها مركز الدولة دينا مركز تبع عدادين عيا متكمل دواء حاكمية دتك وحبرتي وأنا الدكتور كان أنكملنا هاي ورفرو رنهان هنقاضي وحب بدن ما ينسى ما ينين سيد دولة ده مركز خلطان تحتها أما بلشادو خلطانتو لينا وحنا خلطة ولو علي يلا ما سمين ورأي انفيرمنت يلا ما سمينين يدي بقولك السنة اللي ربعين يسين ولا لا يلا بقول السنة السنة اللي جسم يستي إيه كان عندك أنت مركب ما تمرها وروحنا عسير وين مقيين وروحنا بروفيشنال يا جرا وروحنا إنه يا واحد سؤال ما إيه بريشر جروب نقطة برا واحد قالك بريشر جرين كرا وعدادي كرا الدولة ده ودي كرا السيدة ناصحة كدايا أو مظاهرات دي كرا أما مقالات قوري كرا أما رسالة أما مسج يدري كرا ساء مجرب وحكلا مقال أنا سأل سلاها هاي أو أنا عن دنبي عصبي مهمة كان هاي والدين تيا دتك عروض الدلائي رأس مالك أبوينا إن جلنا هو المواد دتك أنا وحلم برو أو عروضه ده سلا أو إلى عشان لها إلا بري أيضا مركز أركان مثلا سكول تعبانة أو ليتا جامعات ليدتا إلى المهجر مستقبل كيس على الدمينا يا السلا أو هذا أنا مركز عروض مثلا هاي وحنوبة هنا يصير عالم كله يقانو بريشر جروبس أو نبات كشقية أو الدولة كسوة تمادا يسوي توسين كرا أما إنستوشن كسوة تعبانة توسين كرا يدلك نقبة هاي في الدلك دل إسكت توسع أدوك مجرو البار منطقة هذا ودكتور في آد واحد لي وارون يعني هذا كل كتجين نرويج يو سوينا ما كتجين مساس وين كسر بحاجة سوماليا مساس كي ودي شغل ومس وحول لي هاي شهادة لي هاي
magac buu leeyahay raqam buu leeyahay waaba la daaweeyaa waa caadi musiibo weyn markaa dalkii xoolihii u lahaa ee tiro koobnaa 500 kun oo mas inuu jooga dhici kartaa markaasaa ruuxii la xaqiijiyay maxaa u dishay hewaaba masiso in la dilo markii la arko markaas iyagu isu dilaan maskar u dilayaan waqtiga laana lama barin environmentiga nabadda oo dhan meesha ka maqan dadku wax bartay baana mas'uuliyadda iskale waa maasan tahay dor aad u maasan tahay waxaan ku jirnaa su'aalihii ugu dambeeyay qofkii su'aal qaba gacanta ha taago okay doctor waxa jirta professor waxaan weydiinayaa su'aal waxa jirta sidee la isu waafajisaan ka warqabna burburkii dawladda kadib waxa samaysantay waxbarasho gaar ah oo dad isxilqaamay oo aqoon-yahan adinku ka mid tihiin ay sameeyeen haddeerna dowladnimadii way soo dhismaysaa marka sidee la isu waafajin doonaa maxaa laga yeeli doonaa waxbarashadaas soo socotay iyo marxaladda cusub oo la doonayo in mataqaanaa dowladda ama siyaasaddu ay hagto oo dalkii loo sameeyo waxbarasho qaran ma dowladda ayaa wala baabi'in doona waxbarashadan khaaska ma dowladda ayaa la wareegi doonta marka mucdiladaas ayana si loo xallin karo iyo siday tahay ay noqoto doctor cali haddaan ku bilaabo وجزاك الله خير حيلتها طبعا ودور تاجن رهان markii loo yimaado muddadaas dheer hadda 30 sano ku sii dhow oo qaybta dambara uu dawlad inoo dhismaystay yariir soo dhismaysay alxamdulillah way noo dhisantay oo in la soo yarkeen keeno u yar baahan tahay way noo dhisan tahay wax ilaahay lagu mahadiyo oo maartay laga soo bilaabo carto waxba uu xana qaaday runahan ururada bulshada ee soo dhisay waxbarashada siyaasadana iyaga soo dhisay yani waxbarashada laga soo bilaabay dugsiga hoose ilaa jaamacad telefonaadka iyo isgaarsiinta dalka oo shabakad caalami soo gaaray daa'irado dalka u adeega waxa soo dhan kulli waxa soo dhisay ururada bulshada yani bulshadan oo lahayn meel central oo laga maamula waxa soo wada dhisay kulli dhalinyarada maanta sodomeeyada ilaa 40 u dhaxaysa waxbarashadoodana meeshaas ay ka timid 30 sano kuwii hadda ku dhaxdashay baa maanta dakaatira ah ilaahay mahadi waxay la tahay marka kolkay dawladdu inoo xoogaysato haddana way fiican tahay way sii xoogaysanaysaa gobolada way sii xoogaysanayaan ani waxay la tahay si soo socda inay munaasab tahay dawladdan waxa laga rabaa si adduunka lagu yaqaano ilmaha yaryarka ah tacliinta hoose waa meesha ugu khatar badan waay meesha dawladdu waxa la rabaa inay lafdabar ka noqoto oo iyadu hagto oo lagu qasbo oo la diido ilmo aan wax baranaynin maanta 100 kun oo ilmood oo iskuul ba aadin baa jirta ma ba aadi karaan ba maxay leey macallinkii dhigayaba wuxuu rabaa xanjeera in la siiyo Soomaal hadduu macallinkii masruuf waayo marka iskuulkii ma aadayo ilmihii marka aan loo waayo $5 bishii iskuulkii ma aadi karo dawladda marka waxa la rabaa mas'uuliyadda koobaad oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo gobolada iyo kulli mas'uuliyadda koobaad waa tacliinta hoose oo ilmaha suuqa yaala oo qaarkood ay suuqa ku dhalanayaan oo guriyo quma baan lahayn iyo kuwa kale ee masaakiinta kulli in wax la baro waa qodobka koobaad ee dawladda ku saaran iskuulaadka marka private ah hadda jira rasmiga dalka kaasa ka jira hadda dawladdu wali mayna gaarin heeray tacliin abuurto waxaan qabaa iskuulaadkaana dawladdu lug bay ku yeelan kartaa oo macallimiin inta la qaataa lagu beerin karaa markaasay curriculumka iyo syllabuska iyo qaabka loo darsaayay dawladdu lug ka noqon kartaa yani waxay dawladdu hagi kartaa tacliinta oo dhan iyadoo kharaj weyn aan wali ku bixinin oo aabba iyo hooyo waxay soo gaareen iyo qaraabo waxay soo gaareen in carruurtii nisbo weyn oo dhowr milyuun ay wax baraan ina horta dib loo celinin oo sida caalamka leeyna waan ku mahadsantihiin inta kale ee wax baran karina inay dawladdu wax bartaa laga rabaa oo lolkaan oo iskuulaadkan مثلا اسكولكي مثلا دولته هذه ترى سكول والبا بقول أرضي أي كبحثوا سكولرشيب أو $100 ماله بك كيني دولته وحنا قبا جامعات هذا الجرا وقالوا بطي بحاجة جامعات والبا هذا جامعات مقدشة وهو الرئيس مركي وهذا ونساس روفي ريو بنادر يو سيمد يا جامعات عمود يكسوحي runha marka saas loo fiiriyo
intay u deshay criteria ama tilmaamo ama qaab la yiri sidaa jaamacadaha noqotay ma jirta waan iska samaynay hadda weli murakay taagan yahay oo adduunku warsanaya maxaa jaamacada ah waxay la tahay markii dawladdu inay isku mashquulin tacliin sare aysan lacag u haynin jaamacad hadda iska furaato wadaniga dhima laha laakiin dawladdu tacliin sare dadka kuma deeqi karta abadan waxa marka la rabaa tayada inay shaqo ka dhigato dawladdu aan rabaa inta la yimaado jaamacadda banaadir in la yiraahdo professor bidde haye maxaa sax ku ah waxana iska hagaaji oo guddi weyn oo si la yaqaano professors iyo khubaro waaweyn inta la unko oo mustawa leh in la yiraahdo jaamacadaha manhajkooda halis soo dhaweeyo dawladduna marka hadday awood leedahay cilmigan badaha iyo batroolka cilmigiisa iyo bayloodnimada iyo meelaha inaga maqan dawladda ha ku biiriso saas aniga isleeyahay yani dawladdu marka tayeynta qayb muhiim ah ayay ka noqonaysaa waana ugu naseexaynay wasaaradda laakiin weli tallaabadii la rabay lagama qaaday tallaabada hadda laga qaaday ma dhammaystirna laakiin abadan yani maxaa jira waxaa la rabaa kriteeriyada la dejiyana in la tabaqo oo jaamacad walba inta la taga imtixaan laga qaado tii hagaagtana khayr tii kale leh soo dhammaystirayaan maxaa loo xidhi wax mushkilo jirta ma laha waa mahadsan tahay professor aad waa mahadsan tahay professor maxamuud bide haddaad su-aashaas haddaad wax ku biirin lahayd jawaabteeda waa mahadsan tahay cabdiweli runtii jawaabtaas marka aan ka hadlayo runtii waxbarashada marka la soo gaaro ahligaay runtii waxay waa dad soo dadaalay meel fiican wax soo gaarsiiyo weeye oo meel keena weeye dawladda ayadaa waxaa laga rabaa waxbarashada ahliga iyo midda publicana labada ayadaa ka mas'uula adduunka dhan waxa weeye waxbarasho ahliya iyo waxbarasho oo public labada way ka wada jiraan laakiin maxay tahay marka annaga culayska jira maxay tahay dawladda meeshii laga rabay inay tayeyso oo ka shaqeyso garab istaagto ayay waxay keenaysaa in matqaana culays ku noqoto waxbarashadii marka waxaa la rabaa si waxbarashada kor loogu qaado kan ka soo baxaya jaamacadda banaadir kan ka soo baxaya jaamacadda muqdisho kan ka soo baxaya jaamacadda hargeysa kan ka soo baxaya jaamacadda simad kan ka baxaya jaamacadahan kale ahliga ka baxaya dhan ma taqaanaa waxa weeye waa dad Soomaaliya wax u baranayaan waxayna noqonayaan dad dawladda u shaqeeya ama dawladda wax ka noqonaya waxaa laga rabaa jaamacadaha waxaa chancellor waa madaxweynaha u ah waxa mas'uul ah prime minister-ka u ah waxa mas'uul ah wasiirka waxbarashada yaa u ah waa jaamacadihii ay dacmiyaan oo ay ka shaqeeyaan ay horumariyaan gacan u geystaan si mataqaana wadankii wax loogu sameeyo aad u man kara laakiin haddii wasiirkii ama madaxweyne uu yiraahdo jaamacadda wadaniga ka shaqeeya jaamacadda wadaniga miyay deeqi kartaa ummadani ma deeqi karto waxay u baahan tahay arrintan wixii jiraan dadkii looga mahad celiyo oo kor loo qaado oo la sii wado si dadkii u yimaado waxbarashada u yimaado si marka loo tayeeyo waxay u baahan tahay in la isla jaan qaado siyaasadda dalka in dib eegis lagu sameeyo oo laga shaqeeyo oo xoogga la saaro tacliinta hoose waa maxay waa aasaaska weyn haddii guriga aasaaska uu ka halaabo waxba ma dhismahayo guri dabaqa aan tiirar lahayn oo liira dabaqa la saarayo miyuu dhismi karo ma dhismi karo waxa weeye tacliinta hoose waxay u baahan tahay in aad xoogga loo saaro oo laga shaqeeyo oo la hormariyo boqolaal kun oo arday Soomaaliyeed ay waxbarasho haysan si arrintaasi loo gaaro maxay u baahan tahay wasaaradda siyaasadeedu inay qaato falsafad cad oo policy oo ah in macallinka la tayeeyo in macallinka la siiyo dhaqaalaha ugu fiican in la siiyo si macallinku ugu dhiirado oo macallimiinta loo soo aado maanta ninka tiraahdo maanta kulliyad waxbarasho lagu leeyahay macallin laga dhigo ka carraya wuxuu ka carraya wuxuu leeyahay berso ma ka helaysid nolol kama helaysid haddii marka macallinkii laga cararo oo macallin la waayo waxbarashadii ku tayooysaa waxbarasho ka hormaraysaa waxay u baahan tahay arrintaasi in siyaasad gaara ay ka qaadato dawladda oo madaxweynaha hogaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha inay ka shaqeeyaan in waxbarashada la qiimeeyo dalka Japan markii uu ku dhacay dagaalkii labaad adduunka oo dhibka uu soo gaaray oo ku dhacay bombkii ku yimaaday markii arkeen ay isqiimeeyeen ogaadeen labada meel wax laga qiimeeyay waxay tahay dhaqaalaha iyo waxbarashada meeshii ka joogaan bay ogaadeen markaas waxay ka shaqeeyeen falsafada waxbarashadooda inay tayeeyaan ka shaqeeyaan tayeenta ishuubiyeen maanta dhaqaalahoodii waa kobcay
horumarka aragtay maanta adduunku waxay ka mid yihiin wadamada loo yaqaano G7-ka transparency waxayna ku gaarin waa aqoon si loo dhiso marka waxay ka timid in macallimiintii la qiimeeyo oo la siiyo priority number 1 la siiyo si dadkii macallimiin soo dadka injineerska oo aqoonta leh hadday macallimiin noqdaan dadka ay tababarahayaan ama imanayo wax fiican baa ka soo baxaya laakiin macallin aan waxba aqoon oo waxba garanaynin haddii la yiraahdo macallin noqo oo dadkii dhalinyarada waxba la yiraahdo maxaa ku geenay ma geenay marka waxay u baahan marka hore in aad looga shaqeeyo in macallimiinta la dhiso aqoontooda iyo mactaqaana dhaqaalahooda mid kasta si wadanka horumar u gaaro hadii aan la idmo amaasantay Professor aad u mahadsan tahay jawaabtaaduna waxay gabagaba u ahayd barnaamijkeeni quruxda badnaa mowduuciisu uu ahaa tacliinta iyo qadiyadda ummadda horumarka iyo waxbarashada xiriirka dhexeeya waa mahadsantihiin Professor Dr. Ali Sheikh Ahmed Abubakar iyo Professor Maxamed Maxamuud Bide sida quruxda badan oo aad waqtiga kooban aad nagu faa'iideyseen waxaan rajaynayaa inuu qayb ka noqdo dadaalada loogu jiro in waxbarashada dalka dib loogu habeeyo way ku mahadsan yihiin dhalinyarada We Are One oo barnaamijkan soo abaabulay inta barnaamijyada mid lamid ah isaga imaan doono aad baan idin salaamaynaa una noo soo gabagaboway